ciidamada ammaanka gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda ayaa baaritaano ka bilaabay gudaha magaalada Jowhar kadib qarax miino nooca dhulka lagu aasay barkanimadii maanta ay ku qaraxday xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, gaar ahaan maqaaxi lagu shaacabo. Dadka ku dhaawacmay ayaa 4 qofood ah oo ay ka mid ahaayeen 2 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, labada kalena ay ahaayeen dad shacab ah, halka dhimashadana ay tahay 1 qofood. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfooy iyo taliyaha nabad sugidda degmada Jowhar Cali Xasan Maxamuud Cali Dheere ayaa tagay goobta uu qarax ka dhacay, iyagoo sheegay inay wadaan baaritaano lagu xaqiijinayo amniga. Taliyaha booliiska degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfooy ayaa warbaahinta kula hadlay goobta uu maanta qaraxa ka dhacay. Hadaladiisina waxaa ka mid ah sida tan: meeshii uu ka dhacay shilka, saad aragtiinba derbigaas ayay waxay geliyeen gasac koombay, waxay inta geliyeen meesha ay dhigeen, meeshaana dadka shacaba iska fadhiista waa ujeedaade, meesha meelo maqaayadoo laga shaahiyo waay maxamed ilaahi meeshii dadkii ayuu ku qaraxday. Dadkii ku qaraxday marka waxaa ka mid ah rag mas-uuliyiin oo xildhibaano, adiga alxamdulilaahi si ayaka ay rabeen inay ummadda haligaan ay rabeen, laakiin ilaahay ayaa ummaddiisa kamida hal nabad doonaa ku dhintay, allah unaxariisto. Jeenada fudusalaagay gacan gardana dishay, dhaawacna waxaa waayey 4 oo 2 xildhibaano tahay, labana ay tahay shacabka degmada. Marka intaasaa meesha ka dhacday socotaa ujeedin hadda anaga iyo niso waa isla soconaa oo dhegeyga kalentoo degmada insha allahu howlaan ku jirnaa. Hawshan wax waayey farsamay u baahan tahay, farsamadeed ku jirnaa, orod waxba tari maayo. Insha allahu inaan dadka si tartiib uga soo dhex qabanno dhagar qabayaasha ayaan ku dadaalaynaa. Miyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xubnaha labada gole, duubabka, saraakiisha iyo haweenka arrimaha dhammaan dadyowka kala socda arrimaha bulshada, gaar ahaan degmada Kaaraan, saraakiisha iyo baada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan ka mahad celinayaa qabanqaabada iyo abaabulka munaasabaddan maanta. Aan uga hadlayno amniga degmada Kaaraan. Ugaaska wuxuu dhahay munaasab ma aha maanta in laga hadlo horumar, horumarna ma jira. Laakiin si kana u dhigaynaa waxaa leenahay caqabadaha hortaagan horumarka degmada. Waxaan rabaa bulshada degmada Kaaraan inaan u xaqiijino inay fariintiini noo soo gaartay si waafi ah, aadna ka garan kartaan mugga iyo miisaanka loo yeelay in laga jawaabo fariintiini ama cabashadiini ku aadaneed caqabadaha ka jira degmada Kaaraan, oo ay kow ka tahay dadka sida maalaayacniga loo dhibaataynayo, hadday noqon laheed in si gardarro ah loo dilo, loo dhaco, gabdhihii loo kufsado, ama la hor istaago dadku inay horumariyaan deegaankoodii sida dhismayaashii iyo arrimihii kale laga dhawaajiyey. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo inaynan jirin duruuf ah ama kaliftay inaan la kari karin in wax laga qabto tuugsaqajaanka dhibaatooyinka aan sheegna u geysanaya shacabka. Inaan idin xaqiijiyo ama aanan marna walwal ka qabin inay ku filnaan waayaan tuugsaqajaanka ee waxa la midka ah hay-adaha amniga ee dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Meeshan waxaa laga dhawaajiyey inay jiraan dad hubaysan oo qoryo wata, aan ahayn kana tirsanaynin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Qofka soo xirta dareys sifo sharciga daraa ku soo xirta, qorina soo qaata, isla ficilka isla markaasu wuxuu ku jiraa faldembiyeed, asigoo wax falahu geysta aan la arag, waayo taasaaba dembi ah. Inuu dareys soo xirto asigoo aan haysan sharciyada uu ku soo xirto, inuu qori soo qaato asigoo aan haysan sharciyada uu ku soo qaato. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijino inay fariintaasi na soo gaartay aniga iyo guddoomiyaha iyo wasiirada iyo saraakiisha kale halkan joogana aan ka tashanay. Dhowaanne aan ka qaadi doono tallaabada ku habboon. Dalabkii degmadu soo gudbisay, guddoomiyaha u soo gudbisay, innagana wuuna soo gaaray. Jawaabta aan ka bixinana waxay tahay inay hay-adaha amnigu ay haystaan amar buuxa inay ka qaadaan dadyowga laga cabtay ama caqabadaha ku haya degmada Kaaraan tallaabada ku habboon.
saraakiisha sababta loogu yeeray saraakiil badan aan la joogta maanta. Wax tuuna kama qabno dadka dhibaatada ku haya inaynan asgar ahayn. Asgarina ugu yeeri mayno, mana ugu yeeri karno qof falalka foosha xun ee aad aragtaan ku kacay. Waa dimbiile, waa tuug, waa magac kastoo xun uu leeyaho ku habboon falalka uu geysanaya ama ficilada uu ku dhaqmayo. Laakiin waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino ama aan idinka dalbanno duubabkuna inayna soo daba kicin. Waxaa nala jooga heedihii garsoorka oo iyaguna sida ay halkan guddoomiyaha maxkamadda rafaanku uga xaqiijiyey diyaar u ah inay waajibaadkooda ka gutaan. Ciidamada qeybahoodii kala duwan waa ay joogaan. ciidamada marka degan ee militariga halkan ama saraakiisha xaqay u leeyihiin inay deganaadaan degmada sida ay u degan yihiin saraakiil la mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Laakiin waxaan ka codsanaynaa laba arrimood. Labada arrimood oo laga baahanyahay waxay tahay inay gacan ka geystaan waxa laalay wixii looga baahdo sida uu ballan qaaday jeneraal Gacmadulle, waan uga mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo aan ka dalbanaynaa saraakiisha inay ciidanka ilaalada u ah ee ay xukumaan maanta laga bilaabo ama caawa laga bilaabo faylayaan faraan inaynan dhici karin ama aynan ku kici karin inay xabad ka ridaan degmada. Waxaan maqalnaa anigu dadka eriyadan degan aan ka mid ahay, waxaan maqlaa xabado uun habeen walba dhacaya oo si aan sababta aan la garanayn u dhacay. Waxaan rabnaa inay faraan inaynan dhici karin inay xabad ridaan. Waxaan rabnaa inay faraan inaynan sax ahayn inay magaalada dhexdeeda inta qori ku qaataan iyagoo ay dhici karto inaan si sax aynan u libisnayn ama shaqo sax aynan ugu jirin inay xaafadaha dhex maraan oo dadka cabsi geliyaan oo qalqal geliyaan. anigu marna ma qabo nin sargaal ah ee raalli ka ah falalka xun in askar ilaaladiisa ka mid ah ama uun si asiga calaaqo u leh ay ka qayb qaataan. haddii wuxuun ay jiri karaan ama ay dhici karaan, waxaan rabnaa arrimahaas in saraakiishu serious u qaataan, si dhab u qaataan. iyo codsigeena labaad ee ahaa saraakiishu inay gacan mugle ka geystaan gacansiinta ama taakuleynta ciidamada amniga. maalmaha soo socdana waxaa ka bilaaban doona howlgallo, saas daraaddeed waxaan codsanaynaa in gacan buuxda la siiyo. waxaa kaloon idin xaqiijinaynaa inaan diyaar u nahay codsi kasta. degmada Kaaran maahee degmooyinka gobolka Banaadir nooga yimaada inaan ka jawaabno. dhibaatadaas waxa ku hayana ma ahan askarna ugu yeeri mayna, waa tuugsaqajaan. hay-adaheenna ammaankuna 100% ay ku filan yihiin inay tallaabo sharci ka qaadaan tuugsaqajaan sidaas oo kale ah. adduun waa nalagula xisaabtama aakhirana waa nalagula xisaabtamaya dhacdooyinka foosha xun ee halkan laga sheegay iyo kuwa hore noo soo gaaraba. shacabka gobolka Banaadir in lagu sameeyo inaguna aan mas-uuliyiin u ahaano mana dhici doonto, raallina kama ahaan doono. aad iyo aad u mahadsantahay.